الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وحان إن شاء الله تعالى ولا ليا الكلمات كأنه أي كصاب صنانيا عيوان كمحاضرة نوح النغنية، موجات الفتن حول شباب الأمة. ومعنيه ذو يهي هرر أما موجود فتنوينا وكهر يا ريسان شبابك يدل يرد أمدان إسلامك وهرر يا موجود فتنوينا وكهر يا ريسان نولشا دل يرد مسلمين تا بحدوكتهين مرحلة دا روح أودن يرد يحي إن يتحي من أهم وأخضر الفترات في حياة كل إنسان. عمر بن آدم ك مرحلة أقومهم سن أقو خطر سن نلش الروح بن آدم ك وفترة إيه وقتها أي فرميان روح إندهيس مجالاتك يوحيابها نولش كحيران أردن أي فرميان تاسوا شبهات روحي مركودة ليري هاي دين تيسا لغشاكي قليلي تاسوا شهوات نفت إيا الشيطان كو أي روحي أقر حنيان وقتك الروح أردل يريحي تاسوا مغريات وحياب النفط إيا الشيطان كو أي كو كذينيان روح مركو دل يريحي هذا با دل يردو مركا لرب بولشو هورو مركا أي قادي إيا إن لقيمة يو وحالغا قيمة يا تشيل كسو كريه dhalinyarada marka wanaaga iyo sharafta iyo qiimaha lihi waxa weeye wa saciidu man casamahu allahu tacaala ruuxa liibaanay waa ruuxa allah subxaanahu wa tacaala uu dhowray fa kaana min alladiina qaala fii wasfihim wa allah subxaanahu wa tacaala tilmaantooda markuu tilmaamayo uu ku tilmaamay إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى بحيلا هيري وكوح لن يرى أو الله رمي سبحانه وتعالى كذبنا وحن أسياد نيهنون قلبي قودة إلهي حوتيي قلبي قودة الله سبحانه وتعالى ودين قليي قال وحليه سبحانه وتعالى إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى
waa koox dhallinyaro oo alla rumaystay, waxaanuna u siyaadinay baa ilaah leeyahay iimaan baanu u siyaadinay. qiimaha uu leeyahay ruuxa dhallinyarada ee rag iyo dumarba kuu doono ha ahaadee, hadduu dariiqa alle ku barbaaro, sunnada nebi maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku barbaaro, dhaqanka islaamka iyo shareecadu ay tilmaamayso uu ku barbaaro, qiimaha uu leeyahay nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa inoo tilmaamay oo wuxuu ka yeelay min asabca aladiina yudilluhum allahu tacaala yowma alqiyaamati fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu shaabun nashaa fii cibaadati rabbihi. maalinka la taagan yahay maxkamadda caadilkaee rabbi subxaana wa tacaala hortiisa, maalinka dadku ay dhibaataysan yihiin oo qoraxda mayl loo soo jirsiin doono, maalinka khalaa'iqda oo dhani ay wada dhididi doonaan, waxaa jira dad harsanaya ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa, hadhkiisa iyo hoostiisa ayay harsanayaan. toddobada ilaahay hooskiisa hadhaya waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ayaa ka mid ah. xadiiska iyo aayadda waxaynu ka dareemaynaa qiimaha ay leedahay ruuxa dhallinyarada ahi marka uu barbaarayo inuu ku barbaaro dariiqa alle subxaana wa tacaala, inuu ku barbaaro manhajkii allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, inuu ku barbaaro dariiqa iyo waddada toosan uu ku barbaaro, sida ilaahay uu leeyahay wa anna haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. ilaahay wuxuu yidhi midkani waa jidkaygii toosnaa, dariiqaygii toosnaa weeye baa alla yidhi subxaana wa tacaala, ee raaca waddooyinka jidkaa ka baydha ha raacina baa alla yidhi subxaana wa tacaala. cimriga bini aadamku, nicamta ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ugu deeqay, nicmooyinka ugu qiimaha badan waxaa ka mid a nicmatu lislaami waliimaan, iyadoo aynan soo koobi karin ilaahay nicamta uu inoo nicmeeyey. caafimaad baa ilaahay ku siiyey, cimri baa ilaahay ku siiyey, dhallinyaraa ilaahay kaa dhigay, haddana intaasoo dhan ma soo koobi karno. wa in tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha baa la yidhi subxaana wa tacaala, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wa in tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. cimrigaasi, cimriga ugu qiimaha badan ee ruuxa bini aadamka u xisaabsadaa waa waqtiga uu dhallinyaranimada ku jiro. ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir baa la yidhi subxaana wa tacaala. ilaahay wuxuu addoommada weydiinayaa maalinka qiyaame, miyaanan idin cimri siinin taariikh nololeed aad noolaataan oo uu ku waana qaato ruuxii waana qaadanayay? miyaan nebiya laydiin soo dirin baa alla yidhi subxaana wa tacaala. nebiyada ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo diray wajaa'akum nadiir, digniintii miyaanay idiin iman? markaasaa ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir, waxaad tidhaahdaa dhandhamiya cadaabka ilaahay dadka daalimiinta ah wax u gargaarayo u hiilanayo uma sugnaan. waxaa nebigeenna ka sugan salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiska tirmidi iyo tabaraani ay warinayaan min xadiisi cabdillaahi ibni mascuud radia allahu canhu, a nebigu wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, laa tasuula qadama bni aadama yowma alqiyaama min cindi rabbihi xataa yus'ala can khamsin. gomada iyo bini aadamka labadiisa lugood ka dhaqaaqi maayaan ilaahay maxkamadiisa caadilka ah subxaana wa tacaala maalinka qiyaame ilaa shan arrimood la weydiiyo, shan su'aalood baa u yaalla maxkamadda ilaahay markuu soo xaadiro ruux. can cumrihi fiima afnaah, su-aasha koowaad la weydiinaya waxa weeye cimri iyo taariikh nololeed baad noolayd, cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? ma daaco iyo cibaadaad ku dhammaysay? ma wax adduunkaaga iyo aakhiradaada anfacayaad ku dhammaysay? mise cimrigaagii wuxuu ku dhammaaday laqwi? wuxuu ku dhammaaday wax shareecada ilaahay subxaana wa tacaala khilaafsan? wuxuu ku dhammaaday wax baadila? ayuu ku dhammaaday. su-aasha labaad ee la weydiinayaa waxa weeye wa can shabaabihi fiima ablaah,
dhalinyaronimadaadii oo fursad qiimi badana maxaad ku dhammaysay waqtigii dhalinyaronimada waad dhaaftay. Ruuxu markuu dhalinyaro yahay cibaadadu way u fududdahay, ruuxu markuu dhalinyaro yahay diinta ku dhaqankeedu way u fudud yahay, ruuxu markuu dhalinyaro yahay dhaqamada kale ee diinta dhinac ordaya way u fudud yihiin. Taqalubaadka iyo isgadgadiga iyo waxyaabaha dhalinyarada aan yacni nafciga iyo waxtarka adduun iyo aakhira ugu jirin intaba yacni way isu baal ordayaan ruuxii dhalinyarada ah. Su-aasha marka la weydiinaya waxa weeye yacni dhalinyaronimadaadii maxaad ku dhammaysay ayaa la weydiinaya. Su-aasha saddexaad waxa weeye wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, xoolihiisii xaguu ka soo kasbaday, xageese ku bixisay, xoolaad lahayd, xoolahaagii horta xagee ka keentay, xalaal ma ahaayeen mise xaaraan bay ahaayeen, yacni meeshaad ka soo kasbatayna waa lagu weydiin, meeshaad ku bixisayna waa lagu weydiinaya. Wamaadaa camila fiima calim, wixii uu bartayna muxuu kaga camal falay baa la weydiinaya. rawaahu tirmidi waatabaraani waxasanahu lalbaniyu raximahu llahu tacaala fii saxiixi ljaamic yacni 7299. abuu bars alaslami radia allahu canhu wuxuu warinayaa laa tasuula qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin can cumrihi fiima afnaah, addoon ruux labadiisa gomadood ka suuli maayaan macnaha lugihiisu ka dhaqaaqi maayaan meesha ay taagan yihiin ilaa la weydiiyo afar su-aalood la weydiiyo. su-aasha koowaad waxa weeye can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii muxuu ku dhammeeyey. su-aasha labaad ee la weydiinaya waxa weeye wa can cilmihi fiima facala fiih, diinta ilaahay haddiiba alle wuxuun uu kaa baray maxaad kaga camal fashay, wixii aad baratay maxaad kaga camal fashaa la weydiinaya. su-aasha saddexaad ee la weydiinaya waxa weeye wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa, xoolihiisi xaguu ka soo kasbaday, xaguuse ku bixiyey. su-aasha afraad ee la weydiinaya waxa weeye wa can jismihi fiima ablaah, jidhkiisii wuxuu ku dhammeeyeyna waa la weydiinaya. lidaalikaba shaydaanku wuxuu isku dayaa yuxaawilu talbiis cala ashabaab wadukhuula ilayh min madkhali jarib. shaydaanku wasiilada uu dhallinyarada ku baadiyeynayo waxaa ka mid ah isku day weli ruux dhallinyaraa tahay, cimri baa kuu laaban, falkan samee, maxaad u samayn la'dahay, dhallinyarada qeyrkaa way samaysaa, qeyrkaa ka hadh waa habaar, waxyaabahaasaa shaydaanku ku baadiyeynaya. sidaa darteed baa ruuxa liibaani markuu ruuxa dhallinyarada macsiyadii uu ka cararo yacnii fakulamaa araada an yafira min almacsiya yaquulu lahu anta shaab limaada laa tujarib, wuxuu odhanayaa markuu yidhaahdo damiirkiisa fiicani u diido ruuxii dhallinyarada inuu xumaato sameeyo, weli dhallinyaraa tahay maxaad waxaan u samayn weyday.